kormeerkan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi Saaka aroortii ku sameeyay xafiisyada dowladda ee gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay sidoo wax uga ogaan lahaa hawlaha shaqo ee ka socda gobolka loona dardargelin lahaa wixii qabya si bulshada looga qabtiro adeegyada dadku u soo doonto xafiisyada dowladda madaxweynaha ayaa u sheegay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee uu la kulmay in loo baahan yahay waxqabad buuxa oo la taaban karo waxaana uu hambalyeeyay madaxda waxqabatay isagoo u soo jeediyay in la sii labin laabo goobaha madaxweynuhu kormeeray waxaa ka mid ahaa xafiiska gudoomiyaha gobolka Togdheer dowladda hoose ee Burco xafiisyada waxbarashada iyo maaliyadda waxaana uu warbixino kala duwan ka dhagaystay mas-uuliyiinta xafiisyadaasi oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu ka warramay xaaladda gobolka Togdheer waxa maanta farxad weyn u ah gobol ahaan noo ah in madaxweyne qaranku mudane Muuse Bihi Cabdi kormeerkiisii loogu yimaado xafiisyadii aanu ka shaqeynay gobolka hadday tahay xafiiskii gobolka aan bara saabaha fadhiyay iyo hadday tahay ku wasaaradaba aad iyo aad baanu soo dhaweynaa madaxweyne halkan aynu joogno waa xaruntii gobolka Togdheer waa xarunta 14 degmo iyo 207 tuulo ay hoos yimaadaan oo ka tirsan gobolka Togdheer waa xarunta ay hoos yimaadaan xoolaha Soomaaliland ugu fara badan leh meesha ku nool yihiin ay hoos yimaadaan waa xarunta macallimiinta iyo maxkamadaha iyo masaajidada iyo mutaqaanaa iskuulada iyo jaamacadaha badan ee gobolka Togdheer ay hoos yimaadaan aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa Mayrka magaalada Burco ku xigeenkiisa iyo xogayaha ayaa sharaxay waxyaabaha uu qabsomay 8 sanadood magaalada waxyaabaha aan ka qabanay way tiro badan waxaanu isu qiyaasnaa intii Soomaaliland jirtay iyo dowladihii ka horeeyay waqtigii Soomaaliya wixii kaabayaasha dhaqaalaha laga qabtay waxbarashada aasaasiga laga qabtay caafimaadka laga qabtay iyo horumarinta kale iyo 8 sanadood intaanu qabannay waxaan madmadow ku jirin inay badan tahay 8 sanadood waxaanu qabannay waxaan dejinay siyaasad cad oo golaha deegaanka aanu soo hordhignay waxaanu sameynay section khilaafaadka ah oo xildhibaanada iyo madaxda xafiisyada kale ee agaasimiyaashu ay ku jiraan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori oo uu nala fadhiyaa taliyihii qaybta booliiska mara uu maqanyayay inay 700 naga yaraatay waxna dhammaystiri karaya ma jirto laakiin guulahan ku faanina bay ka mid tahay horta xaruntani mudane madaxweyne waxay kasoo jeeddaa xilligii ingiriiska baa la dhisay hoolkan maanta aad joogtaa isagoo qabyaa baan kugu ayaan ku keenaa aniga iyo maayorku dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobay oo ka ingiriiska ah waanu ka bedelay howlkana maanta waa taa quruxdiisa alxamdulilahi rabbil caalamiin waa laguma jeerta madaxweynaha Soomaaliland ayaa ku hambalyeeyay waxqabadkooda aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa 8 sanaad joogteen xisaab xirka aa keenteen iyo mashaaricda aa qabateen iyo dadaalka aad samayseen waa idinku bogaadinayaa mar walba hay-ad kasta dowladda hoose wasaarad hay-ad kale ciidan maanta marxalada aynu marayno dhaqaalaha inay tabarteen mar walba intaynu qabsannay iyo baahidu mar walba in badan baynu dhihan oo ay tamari inoo diido dadka qaarkoodna aynu iska heefno oo iyagoo hubsanin war tabar ma lahayn soo lagu akhriyay ay caanantu badan tahay dowladda hoose caananta u badan dowladda laga tirsaa ayaga ku dhacda idinkoo waxaa dadaalay haddana waxaa hubaalay in cana badan iyo eed badan isku dhacdo waayo idinka dadkii isgaadha danyartii iyo waxyaalihii qofka u daruuriga ahaa dhan baa idinka ku xidhan hadduu guri doonayo idinkoo diinimanaya hadduu caafimaad baahdo idinkoo diinimanaya haddii amni la raadiyo idinkoo diinimanaya magaalooyin kale way korayaan baahiduna way badan tahay marka waxaa iyo waxaa guulahaad qabateen waa idinka mahadnaqaynaa.
geesta kale mashariicaha horumarneed ee madaxweynuhu xariga ka jaray waxaa ka mid ahaa kuwa ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee burco, dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka burco, siba qaybta caruurta iyo mool casriya oo laga bineeyey bartamaha suuqa magaalada burco. Marayaha wakaaladda biyaha ayaa waxa uu ka warmay mashaariicdaasi. Biyaha burco oo ka kooban xafiisyo fara badan oo ay gudahana yihiin 12 xafiis, dibadda magaaladana ay ku yaallaan 9 xafiis ama 9 rugd waaxid ay leedahay. Waxay ka koobanto kale mudan madaxweyne halkan 17 ceel oo 8 ceel oo kamid isa sidaan. Macnaheedu ugu jeedo 4 ceel ba hal mishiin ba wada sida. Waxa kale oo mudan madaxweyne ay ka koobantahay 280 qof oo shaqaala ah oo ay 260 kamid dumar yihiin. 260 kamid waa haween. Waxa kale oo madaxweyne ka hawlgala koobiyo 82 gaari oo ay leedahay wakaaladda biyaha burco oo ay ku jiraan 2 cagaf iyo gaari wiisha qalabka iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha burco leh. Waxa kale oo maanta madaxweyne kugu soo dhaweynayna halkan daahfurka yaraan sameynay waa mashaariicda ongoing-ka imika noo soconaya oo ay ka mid yihiin 4 ceel oo imika aanu soolar saaray oo 4 ceel oo imika soolarku noo shaqeynayo, riig cusub oo imika taagan, 4 gaari halkan ku sawiran oo imika dekedda ka soo baxay saaka, 3 xafiis ee soo jeedo imika dhisnay oo wali aan la far xariga laga jarin. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha waxa uu soo jeediyay inay horumarka sii wadaan. Horta aad iyo aad baa la idinka mahad sheegtay. Madaxdiinuna wasaaradda iyo gobolba ammaan ballaaran bay soo jeedisay. Haddaad tihiin isuduwaha iyo dadka maamula biyaha burcaba, taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dhallinyarada mutacallimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladaykagan da'da waaweyn leh ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheeraynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaaday wasaaradda iyo madaxda hadda dhalinyaradasiin idinkuna inaad taa ku dadaashaan weeye. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baa laydinkumaad sheegaa anoo idinku bogaadinaya. Dhinaca kale, Maayir Maxamed Muraad ayaa madaxweynaha u sharaxay Dar-es-Salaam Moor oo uu xadhigga ka jaray madaxweynuhu. Mudane Muuse Bihi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu moolkaasi dalka u leeyahay. Marka hore waa ku hambalyeynayaa ganacsatada maalgelisay, waxaa kaloo bogaadinayaa dowladda hoose iyo howlaha guud ee dadaal badan ku bixiyey inuu hirgalo moolashan. Axmed Saki Daayir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.